iyadoo muddooyinkan dambe laga soo deerinayay xaaladda deegaanka guriga cad ee ilinta weyn kana tirsan gobolka Gabiley ayaa howlwadeenada TV-ga Star TV waxay u kuurgaleen xaaladda dadka deegaankaasi guriga cad. Dadka deegaankani ayaa sheegay inay deegaankani ka jirto abaar baahni loona baahan yahay gurmad degdeg ah. Waxaa nagu sheeganayaa dowladda iyada iyo dadka iyagaba iyo madaxdaba abaar baa nagu dhacday. Haddaana hay-aqalka cadiya ilmihayana waaxideni aan nagu dhacyo geel maanaan lahayn loona maanaan lahayn naxarada ah ayaanu ku noolay aanu qodanayno iyo soddon adhiya markay sidaa tahay abaar baa dhacday waa la kala yaacay guban baa la galay oogaa la galay inta soo hadhay waa tukaradii kici kari weyday saddexdaa malga baan kala noqonnay haddaba dowladda iyada iyo dadkayaba waxaan soomaalilan weydiisanaynaa hubta abaarta kowa iskuulkina saasuu ku xidhan yahay waa saasuu ku aamusay inta noogu weyni waxa weeyaan waa abaartaasi maanta sidaa aanu nahay nebiguna wuxuu laysal khabaru kal mucayan buu ihi waxa laguu sheego iyo waxaad indhaha ka ragtayso mid ma hadde maanta nalka kaadani waa kow waxaa nagu kalifay inaanlaba waan isnabanay way naga hadlisay markaa dhammaan somalilan waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega baaqaan looga jawaabto inay dhegahoogu codkayga ay galaan inay si dhaqsaha badan looga jawaabto ilinta weyn dadka abaarta hayso iyo guriga cad abaarta waa tadarkayso siday noogu baahsatay ina haysato midda kale ma lihin xanaano dumarka umulaya dhexday baabuurkaanu u yaadhanno dhexda caruurkan ka dhimata midda kalaad saddexaad macalimiinta iyadu mashaar male annagaa darfkaga siinayna annagaa dhaqaalaysanayna dowladda waxba siinay sidaasay ardayda iyadina ku aamustay yaan dee dowladdu dadkeega iyo dalkeega waa inay soo jeedaa waa inay indha u ahaataa inay kolkay u baahan tahay inuu saaka dee halkii hebelinda gee layla maaha si degdega wayga muuqataa waad arkaysiin si degdeg dowladdu loogu dhaqdhaqaaqo maanta abaarun baa naga hadlisay ma garanaysa intaa aanu joognay weli waxba aqaamaanaan soo jeedin dowladda sibadda gobolkan ma garanaysa aanu ka midnahay Gabiley de war idin ma hayaanu leenaha oo abaartaa idin haysa war idin ma hayo maanta biyaaba noogu daran oo idinma waraabin kara idinkan markaa waxaan u baahannahay in magaranaysa si degdega lanooga soo jawaabo horta waxa baaqa aan u dirayna abaartaasa horta maanta noogu ba-an dhulka wax ku noolay jooga oo xoori ma jiraan aan waxay uga tageen abaar dadka deegaankani guriga cad ayaa sidoo kale si adag uga hadlay murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee waqtiyada ay doonayaan codkooda ku beer la xoosta inay wax uga qaban doonaan adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo biyahaba waxaanay fariin dheer u direen musharaxiinta ilaa hadda la og yahay ee ku loolami doona golaha wakiilada isla markaana ka soo jeeda deegaankani guriga cad waxayna arrabaabeen in ay arrintani ku kala qiimayn doonaan musharaxiinta deegaankaasi ka soo jeeda ee berri ka maalin doonaya codkooda waxaanay hoosta ka xariiqeen sida ay uga jawaabaan baaqani ay u kala xulan doonaan cidda ay codkooda siin doonaan maalintaasi weligeedba horta waa la noo yimaadaayo haddii ciddii gurigan cad ka sharaxan dee way noo timaadaa hebel baa waxaa doonayaa lanayna waxaa soo dirayaa maanta ciddii annaga waxna soo tarta dharaarka maanta inaan annagu kaa suuni wax naga dhexeeyeen ugu ridina wiciis waxba nooma aha ninka kaleyaal laakiin ninkaasuba wax naga dhexeeyaanoo wax dee ugu ridana codkayaga maxamed cabdillaahi boq iyo yaxye araarse aamin waxaan ka codsanaynaa oo naga gaarsiisaan haddaad tihiin qolatii ma aragtay maanta wax naga duubaysay dee maantaan baahannahay haddii alla ka dhiga e maanta abaarta waa dalkiina iyo dadkiina de gacarraga nima waayaannaga ka geysta ciddii wax ka geysata aakhiradii adduunkaba deeilana wuu ka abaalay annakuna rag baanu nahay marka koowaad imiga abaartaasaa naga hadlaysay
taasi wata iyadoo muddooyinkan dambe laga soo deerinayo xaaladda deegaanka guriga cad ee ilinta weyn kana tirsan gobolka Gabiley ayaa howlwadeenada TV ga Star TV waxay u koor galeen xaaladda iyadoo muddooyinkan dambe laga soo deerinayo xaaladda deegaanka guriga cad ee ilinta weyn kana tirsan gobolka Gabiley